الكريم والحقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني والحقيقة. فلذا برنامج كنا ما نتوح نغنية كرنسي أم بابليك إيا برايفت لبضب الديار وقوهي إنا كل كرنسي دور رقه قارنا إلى صوحي ريس كرنية قارنا ورباهين تكهضلي برنامج كنا تاسود داريني عاوه رنتي وانكسي حواي إنا كتشوابنا قصة بين قنيسة ومدنا أكبر قاطو إن برنامج بان دوبي وقدم بي برنامج كا وحن دليلي وحن عي عمر خاتلة وأنا مرن كتشرين وحن شيغي وح إيضنا موغطة والله قران كرو وحن سادالي ونكدقي وحن عيدونا وأي أدوة إن هذا عضو، تيو ما بين إن أول ما قاعدين بيه، هدا يدعو يدعي هدا يدعو بقى، مرك مستقبل كذا اللي قارن يقول حساب تمك، عم ده كفيده، رج با إلى صو هذي إسكرانية، وأنا ربين لما قعدوا، رجاس ما تمكن وده هذلي، وحنكوري ورنميو، لا بعرفون ليش يدها، وانا كل قرن خصنا إبراهيم إياك وقفت يدير إن بلنسية أو ده إذن الحسن إنه كي إنه هدي لا يجره له حال الله وان بحنا يا بابليك نوع كهلي وهدي لا يجره له إذا إبراهيم وده كلام دليله أنا أكو رأي خيك هذا دليله إيه نوع ضوء ده إذا وهذا الجرن كرو عمر كامل لقوه أجله لبدا سن سوكر وحين أنا تاهين تي واقر دفع آموس بقى اللي دين آموس ما يو حقوق عن لي بقى لمنسا ما قبلي عن دين بالبلاريو إن وحن دليل لي جديدة هدي قال له كورنو يهاي خيرك ما إيش الشيء قتي يعني هو خيرك ما دليل وح كلون شيء قي إن جديدة سأيدين أتهاي وحرص تهاي توت بكفرن وحن شيغي إنه هو أنت محابيس دورنا يعني بدفورة يعني عيدن كي يقرن كي يدولد يدل كي نلين لي وإيرا دبر تشب نوغل بكوا انتابون شيغي وحكفرا ما چرتا بس ما چرتا عاي ماها احترام بيغا مدين أنه قد دي قفك ستوبين آدنو إلهي أبو ريبا إنا اللف تشب إيوحان قبلين كو إلهه لقما يابو هذا الكيغو مدعد عانيكا لكن واحد يروح شجوا عيب شجوا ده هون تيبا لقى جبنية وننك أجا إنه واحد رهين ويجوي سوي نبي سائل له أجا ده ندوني هون ترى مرك يدود التهي مرك أي في النظر ثوى خلاقنا مر باشر ترى هون توقف في النظر التهي وأنا تشك تابع عن الصحة هاي إنه قل كنا عيام اللي سكت ليه هو في النظر والدين تينو ما موقعنا في النظر دبكو سيهرس مربع شرط لكن خطر لجو قليو إن لقيت دقول الشيء وقف كا وحقرنا هي مرادة ومضى عن أوضة ترى هين كشقينا هي أرمها عن أوضة هين أما أكب هبريرو أما أكب أما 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 تطرحونها كا تكوس عضة إن لقيت دقا إيه نوع نستح يدرهين أنا استول تاجو وحاني وحاني قد دني وحي قصي حير كي إسراع لي النظام كي الدولة دي أنا اللي قلنا إنه شيء كوضع هين قبيل ولا بمدير يمدوين أي كورتي وقدر وحقيقة تاس وحين لا أي كتب عن الجد ذني ما ننتي قرن كين اللي عي إيه أنت هالصوب بقولوا إن مدير إني اللي أوس حبالي إيه أنا داور إني دول جو رأيه إنه إني اللي حتشر هيسا كم صوب يجرح لك قرد رو أوجي يقلد أوجي أروح قر قادم والله بقى وحن شيغي
xeerkan durashadiisa saarka inaan inagu cusbayne tii inaad dahabshiil horteenna ka akhriyayd cidna garu dhiiban cidna kalsooni siin ay tahay saddexdaa qodob baa sheeg salaadiinta meesha maraysa waa afar suldaaniya in kaloo la socota waa laba maxamuud oo aynu ogeyn halkay wax ku wadaan iyo sida wax u wadaan iyo ciddii la socdaan iyo siciid suldaan siciidka iyo suldaan siciidka cadhaysan ee argeysa kalaabka cadhaysan iyo suldaanka sambuur sheekh saxa midna lafjab iyo ceeb iyo wax meel ka dhaca kuma odhan kumana odhan karo afkaygana maaha laakiin sidee wax u wadaan u baan dee sheegay suldaan siciid haddii la dhibsaday hadallada qaar iminka maxamed suleymaan weyne oo anigu aan ixtiraam u hayo isaguna markuu iminka ila hadlayay si ixtiraam loo iga xishoonayo weliba ila hadlay lagana yaabo inaanu casharadeyda wada dhegeysanay dee meelaha ama lagu urin ibraahim baa sidaa yidhi isagoo ixtiraam iyo xishood ay ka muuqato iska kay ururinaya ayuu haddana igu yihi fagaaro xaal ka soo bixi maxamed waan ixtiraamayaa inaad yariyo si ay dibo waxaan leeyahy maxamedow ixtiraam baan kuu hayaa siyaasi baan kuu aqaana daacada ixtiraamna kuu haya waxaad tii habar jecle ma taqaani habar jecle waan aqaana waa tulkay jilb jilb iyo laflaf baan u aqaana inay wanaagoodana waan sheegay oo 90% in ka badan ayaa wanaag ku socoto oo laga qaylinayaayo qarankooda difaacaysa oo waxayin baan sheegay waxaan dhaliilay 20 nin oo siyaasiyiin sida aada maalin walba u taageersaneyd casharadahayga in 20-ka reerka iyaga ee siyaasadda u banbaxay wixii ummadda ka dhexeeyey qaldaya aan u dhaliilayo ayuun baan kuwana u dhaliilay sida aan ka suldaanka guud ee habarwasho u dhaliilayo ayuun baan kuwana u dhaliya ceeb iyo lafjab kalena umaan geysan habar jecelna waxba kamaan sheegin suldaan aan siyaasad ku jirinna weligay sooma qaadin oo wixiisa ku eeg suldaan cabdullaahi baa suldaanka guud ee habar jeclo wanaag mooye weligii afkayga lagama maqlo waxaan ogahay inaanu xadkiisa soo dhaafina uu yahay suldaan dhaqan laakiin siyaasiga siyaasaddii qeybka ah ee weliba dhinac ah dee waan sheegayaa way ii furantayo isagaa ka soo baxay xuduudkiisii nimankana waa wada siyaasiyan aan ka hadlayna guddidana siyaasad baa loo samaystay hadalkii maalintii ina dahabshiil uu jeedinayay warqadda ka akhriyayay ee doorashada isa saaran maskaxdiisa uu ka keenay iyadoon cidla garu dhiiban uu akhriyey ayuunbay kuwana akhriyey dahabshiil iyo xirsina waxay isu yihiin waynu dhaqaanaa waa qoys maantana tan waa tiitu lamid oo xaalad lala eegtay war ma beentayba miyaan ilaahay laga baqanay haddaa ileedin kuwiinun ka hadal iyo kuwa ummadda kale kuwa iyaga ka hadlin dee waa dow oo waan garan karaa laakiin anigu manaan caayin manaan aflagaadayn iminkana waan taagan haddaa leedin huwan ayay maxaabiistu doonanayaan baa qalada war miyaanay dhicin miyaanay hore u dhicin miyaan buur madow iyo suldaan siciid aanay huwanta la heshiinoo madaxdiimin maxaabiista ciidankeena qaranka intay qabiil ka dhigeen habar jecle ka dhigeen miyaanay meel madow ku kala qaadan kula kala wareegin oo suldaan siciid lagu wareejin isagoo buur madow soo dhameeya arrintaa miyaanay dhicin haddaa leedin may dhicin dee way duubanta waan idin horkeedi iyagoo la kala wareegaya huwan iyo salaadiinta habar jecle way dhacday kuma jiro suldaan reer somalilana ama mid reer sheekh isxaaqa oo inta ummadda soo hor fadhiisto telefishan ka hadlay yidhi ciidanka qarankaanu burburayna lacag baanu isticmaalayna muuse biixiyo dowladdu siisaa intu ka badan baanu siinayna annagaa burburayna nin yidhi ooan habar jecla ahayn ma jiro buur madow baan uha nin ka daba hadlay oo ka daba hadlay yidhi waad qaldantayna ma haya anigu maantana buur madow halkii maalintaa uu kamiisaya wuu la socdaa huwanta xersi cali xaaji xasanna waxbay naguma seeganaa iyo xisbiga wadani isku wada daro war markaa leedihiin ibraahin ow xaal la sii war ma waxaa wada markhaatiga laban xaal idinka siiya habar jecle taa 90% ka dhigay inay wanaagsantay sax tahay miyaan ahayn
maxaa labada tanka nin ee maalin walba anigu baan ka hadlayay kuwa calimaha baan ka hadlayay ee ka subeer awalka ka hadlayay ee siyaasiyiinta noqday maxaa keenay in lagu gubto marka runta la sheego haddii aan leedii naga soo garbax maxamed saliibaan weynow inaad yar u seedi diyaar baan idiinahay haddii aan leedii dadka kale soo qaad oo annaga hana soo qaadin wixii reerka iyaga ah iyana de waa la afkaran karaa idhaha wixii aan inta ahayn ibraahin ou soo fadhiiso oo raalligelin bixi deyma qabato maahamdiin qabato raalligelinta waxaa ka horreeya inu qaladka isla fahmo qaar bay aflagaadinaya maanta oo aniga iga sheegay hooyadeyna gogol dhaaftay aabahay ka sheegayo dadka waanaan ahayn habar jeclaa waxba ka soo qaadi maayo oo waxa la dhin dul baan qaatay ilaaq dalbay runtun buu dee dhibsaday ninka caynkaay lahaayo nimaan deka isku caqli baanu noqona haddaan anugu intaan le ku dhahno marka waxba ka soo qaadi maayo xaal lexta ka dooni maayo aniga weyaanka xaalka rabaa ee le hadduu doonto ee lagu sheegay in hooyadii gogol dhaafta samaysay isagoon waalidkay aqoon ana aqooni lahayn nin weyno kaalin qaado habar jeclo aniga leeg ayuuha ninka sidaagi waxaan idin leeyahay ilma adrayaa nimo wanaagsan baa tii habar jeclo laf dhabar baa isaaqiya somalilan baa uti hiil iyo hooba waa leedi laakiin mid baan laydinka tagley in badan baan dhex galayoo rag ka wanaagsanna ma hayo oo reerka iyo somalilanba kuma hayo intaana waa leedina waan idinku watee dee oo waan liqaaye dee ma garanaysaa ha doonina in xaal layna siiyo iyadoon xaalba meesha oolin fiito niman lahoo inta kale fiito kale oo fiito baawar leh oo sharciga waddanka ku burburinayana dee ha iska dhigina ilaa dadku baa lamid siinay almuhiim waxaan leeyahay kuwii ila soo hadlay kuwii babliga igala hadlayba ilmaadi reyaal haba jeclan waa tolkay ixtiraam baanu hayaa wanaag baanu hayaa kuma dhaco iyaga iyo cid kala tona kuma dhac dhici karo laakiin intaa aan sheegay markhaati bay leedahay waana ku dowbaxaya waana ku garnaqsanaya marka laga garhelana xaal iyo fagaaro ah iyo mid adduun iyo mid ganaaxba diyaar baan idin lahay somalilan baana garteena qaadaysa intii ay saas ku jirtaa inta kale xaqa ku adimaysay runta ogna waxaan leeyahay warde maxamuud guuleed iyo suldaan saciid iyo buur madow wuxuun bay lamid yihin cadde guda iyo suldaan xasankan aan mid walba dhaliisha sheegay waana siyaasad waxay ka hadlayaan maaha wixii dhaqanka ay u lahaayeen iyo xaq ay u lahaayen iyo reerihii gudahood inama ka shaqeynayan ba wixii naga dhexeeyay bay ka hadlayaan marka xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo inaan dhaliilo xaq baan u leeyahay bikoos wuu soo dhaafay bordarkii iyo dhaqankii waa siyaasad waxaa laga hadlaya waa mushaerkii ummadda waa wixii ummadda ka dhexeeyey waa shuruucdii dalka u taallay waa wixii oo aanu fahamsannahay socday ya marka waxaan leeyahay diyaar baan idin lahay nin kastoo doonaya inaan arrintaa ka qanciyo waan u qabsoomayaa diyaar baan ulahay laakiin laguma harufsan karo aniga oo dowg iyo dowdarada waan kala qaanaa xaal cidla ka baxay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.